warar dheeraad ah oo aan ka helayno deegaanka Dagtuur ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku soo waramaya in siyaabo kala duwan saddex ruux oo xoolo dhaqata halkaas loogu dilay shaqooyinkan oo ka soo bilowday kadib markii saakaarornimadii hore halkaas nin xoolo dhaqata ah oo dadka deegaanka ka mid ahaa gurigiisa ay ku weerareen koox dabley ah kadibna goobta ay isaga baxsadeen weerarka koobaad intii uu socdo waxa dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka dilka geystay shaqaaqada ka dhalatay dilka ruuxa xoolo dhaqatada ah loo geystay ayaa sababtay falcelin huwan aana qabiil oo loo dilay mid ka mid ah xoolo dhaqatada ay isku haybta ahaayeen ragga dilka geystay kaas oo isna ka mid ahaa dadka deegaanka wada degan dilalkan iyo falcelintooda oo sii socda ayaa lasoo warinayaa in maanta duhurnimadii mar kale deegaankaasi lagu dilay mid ka mid ah xoolo dhaqatada deegaanadaasi dilalka ka dhacay deegaanka Dagtuur ee koonfurta gobolka Mudug ayaan si rasmiya loo ogeyn sababaha ka dambeeya balse warar aan ila kala duwan ka helnay ayaa tibaaxaya in dhibaatadani ay ka dhalatay faraxumayn loo geysta gabar yar oo dadka deegaanka ka mid ahayd islamarkaana ku abtirsatay dableyda subaxii hore ee saaka geystay falka dilka ah halka falalka kalena ay ku salaysnaayeen dilal la xiriira argoosi ila wareedyo kale oo deegaanka ayaa ku waramaya in dilalkani ay ku salaysan yihiin aanooyin qabiil kuwaas oo ka bilowday dilka koowaad ee saaka ka dhacay deegaankaasi isla markaana kadib isku bedelay dilal isxigxigay ilaa iyo hadda si rasmiya looma caddayn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyey dilalkan ka soo cusboonaaday deegaanka Dagtuur ee koonfurta gobolka Mudug saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug ayaa dilalkan ku eedeeyay kooxda Al-Shabaab oo toddobaadyadan dhaqdhaqaaqyo ka waday koonfurta gobolka Mudug iyo Galgaduud kuwaas oo doonaya inay kala dhantaalaan awoodaha ciidan iyo bulsho ee kala soo horjeeda degmooyinka Gusil iyo Baxdo oo ka mid a meelaha culayska ay saareen kooxda Al-Shabaab ciidamo iyo mas-uuliyiin ka kala baxay magaalooyinka Cadaado Gaalkacyo iyo Baxdo ayaa gaaray deegaanka Dagtuur ee shaqaaqadu ka dhacday kuwaas oo ujeedkoodu yahay inaan dhib dambe dhicin isla markaana gacanta lagu dhigo maleeshiyaadkii dilalkaasi geystay lama saadaalin karo siyaabaha ay ugu guulaysan karaan qabashada kooxihii dilalkaasi geystay ha yeeshee ugu yaraan waxay ku guulaysan doonaan inay damiyaan xiisadaha deegaanka ka taagan isla markaasna ay u gudbaan wada hadal in lagu xalliyo dhibaatooyinkii dhacay deegaanka Dagtuur iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ahaa kuwa nabdoon toddobadii sano ee lasoo dhaafay walow ay horey uga dhici jireen aanooyin qabiil iyo dilal ku salaysan dhulalka iyo deegaanka ha yeeshee toddobadii sane ee lasoo dhaafay deegaankaasi wuxuu ahaa mid nabdoon waxayna wararkan iyo dhacdooyinkan soo cusboonaaday 12 saac ee lasoo dhaafay ay kala dhantaali karaan nabaddii iyo wada degganaanshihii bulsho ee ka jiray deegaankaasi